dawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kulan wacan meel kasta oo aad joogtaan halkan waxaan idin ku soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan garoonka diyaaradaha ee magaalada Buu-Hoole. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buu-Hoole ayaa waxaa la hirgeliyey muddo laga joogo 3 sano, balse garoonku waxaa ku yimid hakad shaqadiisii in muddo ah sababo la xiriira dhinaca dhaqaalaha awgeed. 3 maalmood ka hor ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Buu-Hoole waxaa booqday wafdi isugu jira guddiga airportka, isimada, cuqaasha, ganacsatada, culimadiinka iyo qurba joogta deegaanka Buu-Hoole, waxaana kulankaasi lagu soo bandhigay oo lagu gorfeeyey in dib loo bilaabo dhammaystirka garoonka diyaaradaha ee magaalada Buu-Hoole. Ugu horreyn halka waxaa sidoo jira ugu hadlay xasan faarax baad iyo axmed cabdiguray oo ka mid a guddiga loo xilsaaray dhammaystirka garoonka diyaaradaha ee magaalada Buu-Hoole. Dhinaca kale halka waxaa ka hadlay cawil cismaan baxnaan oo ka socday jaaliyadda Kuweed iyo qaar ka mid a qurbajoogta deegaanka Buu-Hoole oo farin u diray qurbajoogta kale ee deegaanka u dhalatay inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka garoonka diyaaradaha ee magaalada Buu-Hoole. Dhinaca kaleta waxaa sidoo jira ugu hadlay caaqil abshir kooray, ibraahim cali shire iyo caaqil kaysi oo dhammaantood ka mid a cuqaasha deegaanka Buu-Hoole, waxayna farin u direen cid kasta u dhalatay gobollada Sool, Sanaa iyo Cayn, gaar ahaan deegaanka Buu-Hoole, inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka garoonka diyaaradaha ee Buu-Hoole. Boor Buu-Hoole waxaa jooga isimadii gobolka Cayn ama dhulbahante qurba joogtii culimo awdiinkii oo qur-aan ku akhriday 4,100 ku dhammaysay, ganacsatadii cusbad, dadkii dhakhaatiirta ahaa ee farmasiyada haystay, baayac mushtarkii, dadkii reer baadiyaha ee xoolaleyda ahaa, intuba waxay salaamayaan dadka Islaamka ah oo dhan. Iyo halkan waxaa jooga isimadii gobolka Cayn, way ugu dambaynayaan, way khatimayaan, qur-aan bay ku akhriyayaan. Sidaa ha la ogaado, waxay arkeen, waxay arki doonaan, waxay ka sheekayn doonaan waxa ay eriboorkan ku arkeen, ayay ka sheekayn doonaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay ku soo dhowaada barakaatu dhammaan isimada culimaawdiinka, cuqaasha, ikhyaarta waxgaradka, qurbajoogta inala joogta, saxaafadda keliya. Marka anigu waan ku dhawaaqayaa waxa weeye eriboorka libta 70% waxaana qurba joogta. Hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto guubaabada, hadday noqoto kahadhiwaaga ay lad u dagaalamayaan, horta kareeditki waa idin siin. Dadka caruurtiinnii dalka ka maqnayd iyo idinkii markaa imanaysaan gurigiinnii baa ka soo degaysaan, xoolaha aad bixinaysaan baa dalkiina gelinaysaan, caruurtiinna dhulka waxa loo samaynayaa ee eriboodhada loo samaynayaa waa mustaqbilka caruurta aa wadataan iyo kuwa hadda ku dhashay. Waxaanu idin leenahay jaamacada waa ka furan yihiin caruurta. Hadda ka horna dhowr goor baan sheegay caruuraha dhibka ku qaba dhaqamada ama xagga diinta ama xagga bilayska dhib ku qaba ee iskuulaadka ka dhibaatooday, jaamacadaa laga furay Buu-Hoole maadi iyo diiniba ah keena iyaga oo dhaqankii la soo noqday oo ayeeyo, adeer, awow, abti ay hareeraha ka joogaan oo dhaqankoodii iyo diintoodii haysta yay wax baranayaan oo khatarta iyo dhibaatada kala soo baxa oo eriboorka aan ku kacno u dhisno ubadkeenna dambe. Kelmadda labaad aan ka hadlaya waxa weeyaan eriboorku turunturooyin fara badan buu soo maray. Waxaanu halkan isugu nimi oo gaar ahaan aan libta iyo guubaabada leh oo na siiyey isimadayada ama isimadeenna oo dhan iyo cuqaasha oo dareenka xooggale ka kacayna yidhi dhismaha dalka aanu soo jeesanno. Weliba waxaa ku jirta, waxaanu isleenahay ha u sheegina, laakiin waxaanu ka haynaa waxgaradka beesha in dhaqaale sidii qabaa'ilku isu saari jireen marka dhibaato timaado, khayrku markuu yimaadana in laysu saaro oo dhaqaale dhaqso loogu ururiyo eriboorka. Dhankiinnana wixii hawshii aqabateenaa dhammayseen ku kaca oo gunaanada wabillaahi towfiiq, ilaahay ha ina mideeyo, eriboorkana ilaahay ha inagu guuleeyo, iyo wixii masaalixa aynu qabanaynaba. Ta kelmadda aan ku xidhayaa waxa weeyaan annagu waxaanu taagana
هدان غارهان عين غوبلك عين هي يو سوري سناغبا وحن تاغنا هي بيش ابريل سنه كسو سوت بيش افراد اري بوركاس انو فران هي تات كرير بو هودله اودياشا يو دلنيارادا يا اسيمادا والد السلام يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلام كبعدي وحان ادرى يا فرين قرب شوكتا رير بو هول اما قبل كعين انا وحان ودحتا انا هدر وانا اركيستون ان شاء الله تعالى ان ترى الله شن ايربوت بو هول وحال اذا قال وحان لو بهسا هي قسم راهي هراتو هري واروح يربع ودمان baqadin baa inagu jirtay inagoo waxaan oran jiray war lacagtii aynu diray meeday iyo lacagtii dhulka laga soo ururiyay aad iyo aad iyo aad baad ugu farxaysan hadii aad aragtaan eriborkii buu hoodle hadii ilaahay kuu rooyahay wax yaroo aan macno lahayn buu haray iyo dagaalkii inaan ka daalin dagaal lagama daale ama yurub jooga ama ameerika jooga ama عرب شوغا قولي من غير كويدو تواد أركتان خاصة قولي من غير كويدو دور شير بينه وحوغا يصود الرأي وروح إنه صود الرأي معنا ما رحين سيدا أيوه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو هورا دادك حفلة دكاس وغيب قلي أديهين السمادة أديهين عقاشة يهديهين علماء الدينك يوردو مركا يعدت ستوتشوك تمركو هورا وسلامنا وانا مهسي رنتي انا و رنتي ومركي لبعض انا هكا نبغى ما انا هري انا وكل يوم بنسان بس انا كوريمي لكن انه سيدي هاي ريبورت كمان المولين كل يوم وحنا ورنا يا لبعض الموضوع مدينة اي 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 قصص ذاتك قرب تشوك تاعو بانت اما ديانكن مدينة اي قصص ذاتك ديانك يا كن تشوك ذاتك قرب تشوك تاعو دي ناشن سكان وين وكا ونضوات وواد قبتين لكن انت من قبلنا ما يكبر ضم بالغلط ماشي ملف عم بمرسا وحن لنا هي وحي كرونكي قرأت ملف عم بمريا هلا استبر رأيه قبلها إيوه دلني يرضى يدك يسويني يسمى ذا كل وسلام يا سلام ت إسلام كان كل سلام يا أفرج طبعاً كي بقولك تاسي هالكوي هذا الك هن ويجهري وصار قابنا يا وحلو يمي وحن تاجن هاي إيربوركي يعني ده حديث تاجنا وما بدنا نوعي سقطني وحنو كهر لينا أنو دورنا وحقبت كي إيربورك شيء وحلاقة قبل الله وحوي وحوي قبل صومين وحنو قبيو وحوي وذاك للدورة ينو وحق قبته ذاك قرب شوك تها هدي لكوري دي بدها عربة هي ي ي ي ي يربي لك استوى شري ذاك هدي لكوري هي جودها شوكة ملك استوى إنا ينو وحق قبلنا يا الله رباه وحي ربعين وحري وحي ربعين وحري أنا قو هدعنا من هاي شعب كي هدعنا من هاي بو هودلي عما قبل كعين وحي نوحري قيبا نكا قادمينا أنا قو ها أنا قو قيبا نكا قادمينا دمبي ها أنت ومارين وين أنا يا ويسمادي يا عقاشي يا عرياشي يا وعقبله يا كل قيد باللي سوقين علماتي waalay isugu yimay eriboodki wa maalin weyn waxaanu doonayna marka hore waxaan salaamayaa de salaanta islaamka qurba joog iyo soomaali joog iyo een xafladan dadka joog wa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan raacinayaa een inta anagu waan faraxsanahay waxba dib u gurimayno waxaanu leenahay oo aanu maanta aanu in badan baanu soo hadalay oo aanu ka hadalay waxaanu tusaynaa dadka qurba joogta u badan een waxaanu tusaynaa eriboodki qabyadiisa inaan aan dib uga dulqaadanaynin oo ay noogaba dambayso annaga oo baadiye iyo magaalo iyo soomaali jooga u dhammaanayo awalla waxaa qurbahaba na geliyay dadka kalarka aanu doonayna isagoo niigtaynka xidhan ee dhulkiisa ka dhoofay inuu eriboodka ku degdego siduu wax uga qaban lahaa waxaagaa dhaliil aanu leenahay
aad leedihiin marka amsoori kelmadda waxaanu maanta cadeynaynaa inuusan dib qabyo u ahaanayn oo aanan maalin dambe qabyanimo ku hadlaynin dhaawanayo guri waa dalkaagii waxaanu doonaynoo qiimeynaynay tayga aad xidhan tihiin inaa eriboodka iyo aqalkaaga aad ka soo degtid waxaanu sheegaynaa maanta waa caloolad agnahay haddii aad wax nala qaban weydaan bal na eega haddii kale yaan dadku ka leexanin kii wax bixin waaya ama waxba ka qaban waaya waddankiisa waxaan leenahay waa maalin weyn wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim magacayga waxaa la yidhahda cabdi ibraahim diiriye ciise raaca warbixin yaroo kooban waxaa leeyahay tacab dabadii baclan raax tacab baynu joognaa waa soo mar raaxadii baa xigta dhammaan meel kastuu joogo hadduu waxgarad yahay hadduu qurba joog yahay hadduu haddii la kura yahay dalka gudihiisa joogo waxaan codsanayaa waxqabadka hadhay ee kooban in si hufan oo daacadnimo ah oo dadnimo ah oo dalkeenna midhihii baa soo baxay midhaha aynu u guranno inaynu haddii ilaah ku roon yahay aynu u qabanno oo isu raacino hawsha hadhay intaas waa intaa dabadambeyntiina waxaa halkaasi wajada uga hadlay suldaan siciid cismaan cali iyo garaad cabdulaahi garaasoorfoo ka mid ah isimada gobollada sool sanaag iyo cayn waxayna farin u direen dhammaanba qurba joogta ka soo jeeda gobolladaasi inay soo dhammaystiraan garoonka diyaaradaha ee magaalada buurhoodle oo in muddo ah qabiy ahaa waxaana ka mid ah isimada hadalladoodii waxay u qabanayaan alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin dee waanu anigu shan goora horaan ka hadlay eriboorka mado la markhaataa la dhigtaa masaajidna dhagax waa la dhigtaa qurba joogta saaka halka joogtaa wixii ay soo dirayeen in wax lagu qabtay ayaanu un doonaynay in ay arkaan una warbixiyaan qurba joogtu wixii ay soo ururinaysay inay meel wacan loo geliyey waxaanu leenahay qurba joogtu aad iyo aad bay u mahadsan tahay wax badanna waddanka way ka qabtaan oo wajiyaal fara badan leh allaha u gargaaro kanna waa noloshii horumar baanu doonaynaa horumarka aynu doonaynuu ka mid yahay ninku gurigiisa in diyaaraddu la soo fadhiisato waa ku rajoweyna inay la soo fadhiisan doonto diyaaraduhu insha allahu tacaala haddii ilaahay idmo waxaanu leenahay oo raacinaynaa war xoolaha aynu dhulka ku haysanno geel iyo adhiba aan gelinno dadka waddanka degganow adhiga iyo geelaba aan gelinno si dhiirasha u dhacdo oo reer walba ilin jeexan iyo neef ragga xoolaha haystow inoo soo geliya eriboorka intaasaan anigu ku soo waxaynayaa ilaahayna waxaanu ka baryaynaa suldaan waxaadsugaaaaliyada maxaad ugu baaqaysaa maanta ku daawanaysa iyo shirka nacfalka maxaad ugu baaqaysaa ugu dambayn waxaan ugu baaqayaa wixiinii wax yar yaa ka qabyo ahe soo qabyo tira annaguna waa ku kacaynaa waddanka gudihiisa gacan baanu ka geysanaynaa adhiga iyo geela iyo wixii iyo bakhaar iyo ganacsi wixii aanu hayno qaadhaan baanu ka samaynaynaa inikuna gacanta dib soo waxeeya haddii aan laydno intaasaan u gudbinaya bismillaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin amaa bacdu assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu u qabanayo bulshada qaybaheeda ka kooban isimada odayaasha culimaaudiinka dhallinyarada gabdhaha bacda safaaxada aad iyo aad bay u mahadsan yihiin eriboorka waxaan u malaynayaa tadawurku soo maray waqtigii lasoo bilaabay iyo wixii laga soo qabtay iyo ciddii wax ka qabatayba waa la og yahay wax badan bay qurbashoogtu ka soo qabteen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin waxaase la yidhi awr laba lasay dhalwarama kufaanade waa dalkoodii iyo degaankoodii waxay u qabanayaan oo iyagu ay ka mid yihiin caruurtoodii iyo aabayaashoodii iyay joogaan iyaguna laga yimaada inay yimaadaan waxaanu idinku baaqaynaa wixii aad qabateen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin eriboorradii kii taleex waad dhammayseen waa dhan yahay diyaaradii ku soo degniinkoodii unbuu sugayaa kanna wax yar baa u hadhay waxaanu idinku baaqaynaa dadka jaaliyaad iyo dabaada jire ee gobollada cayn soon iyo saraag inay soo dhammayntiraan eriboorka oo hawl badan baa ka soo qabsan in yarba wada intaas soo dhammayntanaan
gudaha iyo dibadda dadka waxaan ugu baaqaynaa gobolada ku nool ee reportka inay isu xilqaamaan oo inta yar ee u hadhay ay soo dhameeyaan si degdeg ah u soo dhameeyaan waa mustaqbalkeeni shirarka dambe uu aayo doona dowlada dhalan doona inta laash ummad oo dhan ku soo dagto noqon doona waxaanu idinku baaqaynaa oo idinku dhaqaynaa oo idinku celcelinaa qabankii aad booqday hawshii intii badnayd waad qabateen intaa yara u hadhayna inaad dabada iska soo dhacaysaan si degad dadaal iyo xakasnimo leh inaad u soo dhamaysaan baan idinku baaqaynaa annaguna haddaanu dadka gudaha nahay waxaanu ka qaban karay horena waa uga qabanay haddana waa ka qaban doonaa insha allahu tacaala daawadayaal intaas ayuu ku dhan yahay barnaamijkii gaarka aynu ku eegannay garoonka diyaaradaha ee magaalada buuhoole waxaana barnaamijkan isku soo dabaraday bahda somali channel ee gobolka cayn waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah cali cismaan yuusuf cali dhagtar inta aynu barnaamij noocan oo kale ah ku kulmi doona waxaan dhammaantiin idin kaga tagannaa sidaas iyo nabadgelyo.